soo dhawaada dadka xiiseeya data analytics-ka aad bay muhiim u tahay qofka markuu data analytics noqonayo ama data analytics-ku ku shaqeynayo in xirfado kala duwan Excel-ka, Power Query ama Power BI-ga, R, Python-ka, all of them in siyaabo kala duwan u yaqaan muhiim aad bay u tahay. Power Query-ga dabcan dhowr jeer aan ka hadlay haddana waan kugu soo hadalaya mar kale in data cleaning loo isticmaalo daatada lagu nadiifiyo. tusaale waxaa rabtaa hadda daatadan Power Query-ga inoo dhex taala dabcan qaabka loo soo upload gareeyo Power Query-ga that's quite simple aad bay u fududahay. waxaan ku tusayaa sida loogu soo upload gareeyo then aan dhaho kan discard aan iska xiro now daatadeedii waata now aan ka bixiyo table format-ka okay data Excel saan oo kala haystaa waxaa rabtaa in aad Power Query-ga soo gelisid daatada kadib aad nadiifisid oo aad ka saartid waxyaabaha ku jira qaladaadka ah ee dadka shaqaalaha ama dadka data entry-ga sameynaya database-ka ka shaqeynaya systemka waxay geliyeen markaa waxbay ka tagi karaan data in la nadiifiyo si meaningful loogu sameeyo awacna loogu sameeyo. marka qaybtan waxay imaanaya data ay qoran tahay kadib waxaa leedahay halkaanaad imaanaysaa meeshii qorata data then get data then from other source then table range aa leedahay. table range markaan dhaho then okay aan ku leeyahay quite simple waxyaad baan sugayaa ayuu aad badnayd. waxaan rabaa in datadeeda isu upload gareeyo kadib datadeeda ku sameyn karo wax loo yaqaano data cleaning aan sameyn karo aad bay muhiim Power Query marka la isticmaalayo. marka meeshaan okay meeshaan ay qorantaa table 6 waxaan bedelaa staff waxaan leeyahay shaqaalihii meesha ka shaqeynaya staffkan whatever waxaan haystaa intaan qoran employee ID magaca qofka genderka nooca uu yahay department uu kasan yahay salary uu qaato casoon. marka waxaan rabaa tusaale waxaan rabaa qaybtan ay ku qoran tahay name-ka ayaga separate ku sameeyo oo aan dhaho first name iyo last name inaan ka dhigo waan kala saari karaa it's fine. waxaan ujeedaa meeshaan markaa imaatid inta fiiri genderka markaa imaado columnkiisa meeshaan waxaa ujeedaan 8 imtiya ku jiro ama missing macnaha shaqaalaha waxaa laga yaabaa markay gelinayaan qof shaqada kusoo biiray in nooca uu genderkiisa aan la gelin database-ka automatically dataas marka la soo dejiyo oo loo soo diro dadka data analytics ka shaqeynaya company ka tirsan inay ku arkaan marka qaar waxyaabaha see loo xali karaa. marka waxaan sameynaynaa okay waxaan rabnaa inaan dhahno actually waxbaan editing aan ku sameynaynaa. marka fiiri dadka oo anaga naga tirsan ama staffkii lasoo diray daatada meeqafooda loo qoran in ay shaqaalaha company-ga ay yihiin laakiin aan nooca ay yihiin diiwaan gashan 8 qofoodan ka ahnaa. marka daatada waxaan ku sameeyey like okay waan hubiyey marka waxaa leeyahay clear filter okay now sideen u xali karaa marka shaygaan oo kale okay one way ay furan inaan dhaho replace value inaan isticmaalo macnaha inaan wax bedelo. marka right click aan leeyahay then replace value aan leeyahay marka replace value dhaho marka waxaan rabaa wax walba oo nal ah inaan dhaho missing way inuu waxa waaye qofka xog loo bahay nal say u qorantaa u qor dabcan nal waa arag hadaas ay u qorantaa small letter ay u qoran tahay waxaan leeyahay qofkan dadkan nal value u qoran dhamaantood waxay iga dhigtaa missing inay yihiin. now datada waxba ibtiah kuma jiro markaa fiirisid aniga markaa fiirisid 0 ibtiah ku qono sawirid hada quality-geena hadda waan hubnaa way nadiifeen hota. markaa fiirisid hagan again markaa halkaa fiirisid qaybta department-ga markaa fiirisid waxaa ku jeedaa waxaa ku jiro qayb ku qoran tahay 3 calaamad question mark question mark su'aal ay maanay marka shaqada waxa laga yaabaa little bit lazy waaye in qofka department-ga saysa haynin salad u qoran yahay laakiin department-giisa inaysan ku tirin question mark in iska saaraan waysan aad ihtimaam badan u siin qofka stakeholder-ka waxa laga yaabaa su'aal inuu ka keeno marka sida data marka waxaa sameyn kartaa marka si lamid ah waxaan isticmaalaynaa loo yaqaan replace value right click aan leenahay then replace value aan leeyahay replace value markaan dhaho calaamadii oo 3 jeer sidii qorantaan u qoraa replace value waxaan leeyahay qofkan waxaan kasoo qaadaa inuu ka tirsan yahay engineering department aan qaadanayna inuu ka tirsan yahay that little bit. marka waxaa ujeednaa hadda qayb department-ga markaan fiirino ayadana wax missing value kuma jiro wax empty value kuma jiro nothing that's fine waa saarabna macna. marka hadda still data cleaning aan ku jirnaa data cleaning aad bay muhiim tahay because of that intaadan pivot table ku sameynin ama visualization ku sameynin inaad clean garaysid oo nadiifisid muhiim aad bay u tahay. qaybtan ka fiirsid start date ko kale xoojida daatooyinka qaar waxa waaye left midigta u badan kuwa qaar date waxa waaye bidix ay jiraan timing iyo waxba la socdo. marka waxaan rabnaa in aan ka reebo only date time-ka aan ka reebo. marka start date kan column-kiisa ku dhufana right click aan leeyahay change type aan leeyahay kadib waxaan leeyahay
date bis ka dhigaan leesh saa ujeedid right align halii sameeyay dhanka midigta lagu habeeyey only kaliya waxa ay qoran in ay diiwaan gashan tahay taariikhan saanay 12 bisha November 2018 bisha 29keeda waxaan leenahay 2 September 2019 and so start date qofka shaqaalaha uu bilaabay ama kamidin ku tirsanantiisa ayuu bilaabay waay waxaan ku noqonaa little bit meesha ay ku qoran tahay magaca saa ujeediin qofka manoo kala saarna full name-ka iyo first name-ka waxaan rabnaa inaan update ku sameeyo aan transforming-ka markaan imaado marka halkaan imaana transforming ku qoran tahay kadib waxaan leeyahay split delimiter aan leeyahay delimiter isticmaal iyo kala saar waxaan leeyahay leftmost delimiter dhanka bidixda igu kala qaybiyaan leeyahay that's it okay then okay aan leeyahay wow xir u dulqaada marka wuxuu sameynayaa in uu noo kala qaaday name 1 iyo name 2 inuu noo kala geeyo marka name 1 meesha ay ku qoran tahay waxaan leeyahay first name intan waxaan leeyahay last name that's it see had separate baa lagu sameeyey markaad meelaha qaar fiirisid halkan oo kale waxaa ku jiro waxyaabo on blanket value ama aan ku jirin meesha inoo qoran then kana right click kana ka qaadayna jeega then that's it saa ujeedid dhammaan daatooyinkeena hadda fiiri filter ka dhigay blankiga ka qaaday that's it okay now waxaa waaye hadda waxaa u kalsaanay first name and last name shaqaali marka waa ognahay qof walbo aduu cabdi yahay cabdi waay habiis yahay faarax waa kala qaadayay marka habiis iyo magaciisa waa kala qaadayay that's fine marka waxaa ujeedaa hadda waxaan sameynay waxyaabo kala duwan anagoo tricks kala duwan isticmaalayna marse split aan isticmaalnay waa kala qaybinay column isku jiray taariikhdii aan dib u saxnay daydan ka dhignay aso marka fiirisid qaybtan start date ku qoran tahay calaamadan calendarka waa inuu ka muuqdaa tuusa ku jirin waa in xoogaa aad dib ugu noqotaa aad dib u fiirsaa one more thing aan noo dhiman for data cleaning markaa sameynay intaanan load dhihin datada qaybta markaa fiirsid full time-ka iyo part time shaqaalaha qaar waxaa u qoran 1 shaqaalaha qaar waxaa u qoran 0.9 qaar waxaa u qoran 0.9 0.7 0.8 الفيديو waxaa this guys ama qolada database-ka noo joogay numberadaas nagu soo qoran marka waxaa rabaa inaan dhaho if statement ama conditional statement aan isticmaalayo in aan kuwaan kala qaado macna salary ayaan salary ugu noqon marka okay qaybtan aan ka bilaabo kaligaan siinayaa marka click siiyo add column aan leeyahay custom column aan leeyahay that's it custom column-kayga inta waxaan ku qorayaa employee type ku qorayaa kadib waxaan soo dooranayaa qaybta aad rabo insert aan leeyahay if aan ka hormarnaa marka if waxaan leeyahay uu kan la eg yahay 1 uu yahay then waxaan leeyahay hadduu 1 yahay then waxaan leeyahay shaqaalahan waxaan u qaadanayaa inuu yahay full time else dii shaqaalahaas uusan 1 lamid ahayn value-ga lahaayo then waxaan leeyahay part time iga dhig okay fine column-ka cusbaa la sameeyey halkaan uu igeliyay subject wuxuu yidhi shaqaalaha qaarna waa full time shaqaalaha qaarna waa part time markaad filterka ku dhisatay full time and part time okay fine kan waa soo qabanaa waa soo jiida waxaan hoos keenaa waxaan ku xijinaa qaybta FTA column time full time part time waxaa ujeedaa marka qof walba waan ku qoran tahay full time waaye 0.9 part time 0.7 part time which means waxaan dhahaa wax walba waan la mid ah full time u qaado wax walba waan ka yar waxaa qaata part time leeyihiin that's fine ayadana waa sameyna marka waxaan maanaa qaybtay ku qoran tahay salary-ga shaqaalaha waxaan leeyahay categories aan ka dhigaa kuwa qaata $50,000 keel sanadkii kuwa qaata $100,000 okay and 50k and 100k u dhexeeya iyo kuwa above 100k leeyihiin marka column-kaan rabo inaan categorieskaas ama aan conditionkaas inaan isticmaalo ugu dhufanaa qaybta waxay maanaa conditional column ay ku qoran tahay conditional column-ka waxaan ka caawinaa inaad close badan ku dirtid waad isticmaasho macna marka column name-kii intaan ka dooranaa waxaan dooranaa salary qaybta waxaan leeyahay less than dooranaa waxaan leeyahay less than markaan dhaho $50,000 caadi aan u qoraa $50,000 waxaan leeyahay under 50k shaqaalahaas categories aan sameynaa add close aan leeyahay again one more things ku daraan leeyahay qaybta waxaan qaadanaa haddana again salary-ga less than aan leeyahay inta waxaan qorayaa 100,000 boqolkan aan rabaa inaan qoro okay
okay waxaan leeyahay under 100k. last one waxaan rabaa qof walba oo intaas else aan ahayn waxaan leeyahay above 50k above 100k aan leeyahay sorry kuna dollar ka badan yahay then okay aan leeyahay. markaa fiirisid qaybtan marka fiiri waxaa igu qoran in ay shaqaalaha qaar 100 full above 100k yihiin, kuwa qaar under 150k inay yihiin, kuwa qaarna inay 100k yihiin. marka waxaa waaye si easy ah u kala saari karaa. marka qaybtan qabsamka igu qoran tahay waxaan leeyahay qaybtan waxaan kala qaadayaa salary type aan leeyahay nooca salarygiisu yahay whether it's 50k inuu yahay inuu under 100k inuu yahay above 100k inuu yahay. salary type aan ku qoray soo jiida dabcan markaa soo jiido drag and drop waa waxaan very simple waaye. employee mar rabo qaybtan waxaan rabaa salaryga inaan ku fijiyo actually where is salary start date waa tan okay waa kan next salary. fiiri shaqaalaha waxaan ujeedaa sidaanay qofkan $120,000 qaataa means above 100k waaye 98k u qaataa under 100k waaye and so on. so hadda qofka 42,000 qaataa 50k waaye. fiiri datadan mar hal mar hubin oo it means 11 error ku jiro. marka waa bedelina waxaan ka dhigaynaa change type aan leenahay decimal number ka dhigay marka okay hadda decimal number ka dhiga xoogaa error imaanayo whole numberkiisa uu ahaado ani tabde see hayto okay that's fine. hadda anigii shaqaalihii once waxaan ka dhigay typekoodaan sheegay datekii wax aan gastahay first name last name aan qaaday genderka waxyaabahii missing ku jiray ama waxaa leena intii ku jiray waxaabii ka banaanaa waa ka bedelay. qaybta departmentska ayadana si lamid ah waxaan ka dhigay qaybta oo saddexda question mark ii saarnay ayadan engineering aan ka dhigay inay yihiin daykaas engineering ay ka tirsan yihiin. salary categorieskiisa aan sheegay ama salary type aan sheegay. dateka full time part time shaqaalihii waa kala saaray. employee typeka halkan ay ugu qoran tahay whether it's remote-ka qofka inuu ku shaqeeyo inuu full time ku shaqeeyo ayagana si lamid ah intay ugu qoran yihiin qaar hindi ka shaqeeya remote ku shaqeeya qaarkood Hyderabad India and so on. that normal ah waaye. markaan rabo data inaan load gareeyo halkan aan imaana close and load meesha qorantaan imaana that's it. now marka close and load and dhaho automatically halkan ay soo baxaa. waxaan ogaa karaa marka in aan dhiso pivot table wax loo yaqaan data nadiifan halkan ku haystaa aad u roon haddana aad nadiif u waa error resaab ku jiro uu leeyahay 264 rows loaded and 11 error resaab ku jiro that's fine. errors aad u badan maahan waxay ka imaanayaan qaybta categorieska oo salaryga markaa sameynayaan salary type markaa sameynayaan inay ka imaantay. waxaan dhihi karaa insert aan dhihi karaa pivot table from the table range aan leeyahay then existing worksheet new worksheet iga dhigaan leeyahay that's okay. waxaan ogaa karaa dadka qofka salarygooda shaqaalaha ay qaataan employee typeka ama employee waxaan leenahay waxaan ogaa karnaa working locationka qofka waxa uga shaqeeya iyo waxay qabtaan. waxaan leenahay departmentska oo kala soo qabanaa qaybta ugaamiga marka departments haystay si accounting business and so on. waxaan leeyahay each departmentiga shaqaalaha salarieskooda maxaa waaye qaybta valuega soo qabanaa dhiga. fiiri departmentska ugu badan kuwa waaye markaa fiirisid qaybtan haddaad aragtid columnkan oo kale oo soo qabanay maxaa gelinay alaabta lacagta oo kale geli kartaa dollar sign raaci kartaa and so on because of control plus 1 no de currency de to decimal place and not for 0 decimal place ka dhig and so on. si calaamadii dollarkan loo raacay pound waa calaamadan caadiga aan raacinay su'aal ahaan kuwan waxay qaataan accountingka waxa ka badan business and development 2 million and so on. now very easy waaye qaybtaan total ayuu lagu sameyn grand total wax loo yaqaano and so on. marka actually meelo badan aan ka bedeli karnaa ama aan kusoo kordhi karnaa macnaha haddaan u baahno. marka haddii aad rabtid in aad kii hore soo celisid oo kale halkaan ku dhufane waxaan ogaa karnaa nooca genderka ay yihiin shaqaalaha inaan kala saarno column ka siigno female meeqa ah iyo accounting meeqa ka tirsan male meeqa ah in column side aan u fiirinay these are the missing dadkaan waxaa waaye nooca ay yihiin looga diiwaangelin marka missing waataan ku qorayna marka 3 nooc category haynaa female male and missing grand totalka and so on. marka
aad bay muhiim u tahay pivot table-ka inaad kusoo bandhigtid. Dadaan hadda waa u diri karnaa qof actually ka tirsan tiimka oo naga hubi waa dhihi karnaa ama noo fiiri waa dhihi karnaa. aad bay muhiim u tahay. Marka data originalkeeda waa kan, qaybtii kale oo aan u sameynay marka categoriska u sameynay iyadana waa kan. aad bay ugu duwan tahay datooyinka. marka kan waa la ictimaadi karaa, visualization waa lagu sameyn karaa, and so on waa loo fiiri karaa, and many more. waxyaabo badan loo fiiri karaa. aad baa u mahadsantihiin si aad loo dhageysteen. waxaan rajeynayaa in wax badan ka faa'iidi doontaan.